ilaahay baa mahadleh noo dhib yaray khasaarada halkan ka dhacday sidaa meeshaan u jeedaan runtii khasaara dhacday sida cadowga joogtada ahayd u bartilmaameysanayay dadka soomaaliyeed iyo hantida ummadda soomaaliyeed iyo shaqadoodii unbay halkii ka sii wadaan qarax ayaa saak halkan ka dhacay khasaarada ilaa hadda inta aan ka warqabno waa shan askari iyo shan qof oo rayid ah wax dhiba oo hadda intaa ka badan oo aan ognahay ma jiraan cidda la taargetgareeyey iyo sababta loo taargetgareeyeyna baaritaanada la sameeyay ay kusoo bixi doonaan waa ujeedaan kuleeyahay gaarigaas halkaas baa qaraxu ka dhacay innagana waxaan maraynay derbiga meeshaas derbigu ku dhammaado laakiin gaarigaan ku jirnay maana joogsana horaan usii soconnay meeshaan marka khasaaradaasi hadda ka dhacday waxaana baari doonaa laamaha amniga wixii jawaabana haddii ilaah yidhaahdo marka ugu horeysa oo baaritaan ku dhammaado ayaa laidinla wadaagi doonaa waxaan mar kale ku sii xoojinaynaa laamaha amniga inay xoogga saaraan sidii amniga ilaalada amniga loo xoojin lahaa runtii maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay waa roonayn dadaal badan iyo waqti badanaa la bixiyey haddeernana ma cabsi geli karaan dee cadowga shaqadiisoo wataa inuu ah inuu waddanka burburiyo ah annagana shaqadeennaan wadanaa inaan dalka badbaadinno ah dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay taxadaraan waa waxyaabahan waxyaabaha aan ka digaynay oo aan dhahaynay amniga maaragtay waxyaabaha oo laga ganacsan kara ka mid ma aha waxaan rabnaa inay dadku taxadaraan inay guryahooda joogaan inay is-ilaaliyaan cadowgu waxay isku dayayaan maalmaha soo socda inay xoojiyaan inay dadka soomaaliyeed dhibaateeyaan annagana insha allahu tacaala waxaan sidii caadada ahaydba isku dayi doonaa inaan annaguna xoogga saarno inaan dadka iyo naftooda iyo hantidooda inaan badbaadinno dadka soomaaliyeed waxaan leenahay nala shaqeeya laamaha amniga la shaqeeya guryihiina jooga inta wax isbedelayaan yaan waxyaabahan hadda la wado oo la rabo siyaasad in lagu gaaro yaan dhiiggiina looga faa'iidaysanina annagana ha naceebaynina idinkana naftiina ha liginina guryihiina jooga waa mahadsan tihiin wax hadda khasaaradana waa intaan idiin sheegnay shan askari oo dhimasho ah shan qof oo rayd oo dhaawaca iyo gawaaridan meesha ku burburtay annaga ma raban badici doonto haddii ilaah yidhaahdo cadowgu inuuna niyi jabiyo intaan annaga shaqada imaana dad kaloo soomaaliyeed aa shaqadan soo waday innaga haddaan wadnaa dad kaloo naga dambeeyo soomaaliyeedna amniga inay ka shaqeeyaan waa sii wadi doonaan al-shabaabna nagama adkaan doonaan intay saas u qarxiyaan islamarkiiba nadaafaddaas ay gabdhaha iyo wiilasha ku wadaan nagama adkaan doonaan waxaan rajaynaynaa 10 daqiiqo soo socoto waddadan in la furo ay sideedii ahaato waa mahadsantihi magacaygu waa nadkarama waxaan ka socdaa radio kulmiye amnidarada magaalada muquso markii la fiirso maalmihii dambe kor uu korortay xalay ilaa iyo shalay dhalinyaro badana magaalada lagu dilay oo degmooyin kala duwan lagu dilay maanta uga jeedaa qaraxa dhacay marka ma moodaa gaabis dhanka amniga saraakiishin u jirto dumar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga iyo siyaasadda inta badan isla socdaan mar kasta oo siyaasaddu qalqal gasho amniga run waxaa oo aan la qari karin inay saameyn ku yeelanayso markii dadkeeda amniga looxi saaray ay rabaan inay amnigii kasii ganacsadaanna dhibaatadii waa kasii cusbaanaysaan waxaan rajaynaynaa marka hadda si aad ii sheegay aniga meesha kale fiki doonahay ayaamihi lasoo dhaafay waa roonay waxyaabaha yar oo tuugeysiga iyo ceelxaafadeedkii iyo waxyaabahaasmaan waxyaabihii weynaay oo dhibaatada ahaa waa ka nabad qabnay haddana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan sii xoojino